kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Soomaali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Saleeban Xaaji Axmed Raagi qodobada warkeega ugu waaweyn. Shirka waa tashiga doorashooyinka qaran oo maanta gala maalintii afaraad. Warar hor dhaca oo soo baxayna waxay sheegayaan in qodobada qaar is-afgarad laga gaaray. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Shabeelle oo kala qaaday maleeshiyaad muddo ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeelle Dhexe oo iminka sii xargagoosanaysa iyo maamulka Shabeelle oo wada dadaal kasta oo iminka lagu hortegayo saameynta fatahaaddaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo maanta kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha xisbigaasi kala qayb galay ololaha doorashooyinka ee xisbigaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo maanta dib u soo magacaabay golihiisa wasiirada ee la soo shaqeeyay maamulkiisa kadib doorashooyinkii mar kale madaxweynaha dalkaasi uu ku guuleystay. Qodobka ugu weyn caalamka intiisa galan waxa uu yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mali oo xabsiga loo taxaabay kadib afgembi ka dhacay dalkaasi Mali iyo qaramada midoobay oo ka hadasha dhacdaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba daawadayaal hase ahaatee. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo joog